بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم. إذا هانتي مدمانا غيرت قيمة هي قدرنتين مدنو مركز جوجتان وحنا لنا كسر هذا جنرال كأنسل ميديا برنامج قيمة قدرنت بدنايا وما قدرني سدح اسكود حالنا كجواب هاجاك صاحب قال برنامج كان وما قدرنا سدح اسكود حالنا كجواب وبرنامج أن كسر قد بينو سدح سؤال أو طوال برغس ودحيسو هل كسؤال عشان طوال برغس كتب أنا جاي كجوابنا هل سؤال هذين كالذي هنا وميد كومنتيga aad uga soo jawaabtaan muuqaalka xiga muuqaalka ka horeeyay waxaan dirnay su'aal u dhaceysay qof aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd dad badan aad ku soo diray su'aal jawaabteeda oo commentiga ka soo bixiyay jawaab saxan iyo qaldan isugu jira laakiin waxaan ku dhawaaqaynaa guuleystii toddobaadkii ama videoga ama muuqaalkii hore guuleystaas waxaa lagu magacaabaa وعنا شيء نقف لكم مجعبه وحاول السلام عليكم وهرين جوابت هدان اسكوديو ها وان كحران لها ظاهر قف مي عيسى أيو نقون كرا وان كحران لها ظاهر قف مي عيسى أيو نقون كرا أيو يري قف كلكم مجعبه وعنا شيء aad iyo aad u mahadsanyahay sida quruxda badan ee isugu soo dayay su'aashaas sidoo kale waxaan mahadsan daawadayaasheena qiimaha badan iyagoo su'aasha soo qalday videogana sidoo kale waxaan idinku soo gudbin doonaa saddex su'aal kala isku dayi doontaan iyo hal su'aal ka soo jawaabi doontaan sidan oo kale aan ugu dhawaaqi doonaa guuleystaha toddobaad kasta su'aashu waxaan guda galeynaa su'aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena si fiican ula socda waxa u dhacaysaa sidan qof qaba cudurka sangarorka ama nose bleeding hadba u taqaaniin ayaa waxa uu tukanaya salaad janaaza maadaama salaad janaaza uu tukanayay wuxuu gaaray xilliga sujuuda markii uu sujuuday baa waxa sanka ka yimid dhiig haddaba qofkaas maadaama sanka dhiig uu ka yimid salaadaasi ma ansax baa mise ansax ma aha marka la aan ku celiyo qof tukanaya salaad janaaza ayaa markii uu sujuudo waxa sanka ka yimid dhiig maadaama sanka dhiig uu ka yimid salaadaasi ma ansax baa mise ansax ma aha toban birqsi kadib insha Allah jawaabta 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 وهيك بدنا اسكو داي jawaabta laakiin waxay noqonaysaa salaad janaaza ما لها سجود أو صلاة جنازة لما سجود سيد لو تكذا لك سامع استاجل وحدة استاجل لو قبحها ما لها سجود مركا هذا ما سنتين إن سؤال شلوات برنامج كان أيضنا وسؤال تاس كأجدو بحاول على أساسا لكن وسؤال قف تاريخي هنا أم وحيابة كريد من الله سعود أو كجاري كرو بحاول كل هذا هاي شاك قف دلي الحمالات مال ذاتك أدونك كنولادم شاك قف دلي الحمالات مال dadka adduunka ku nool oo dhan waxaan filayaa inaad garateen toban birqsi kadib jawaabta insha Allah 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 dad badan isku dayay laakiin jawaabtu fududahay qof diray lix meelood meel dadka adduunkuna waa lix meelood meel kamid ah dadka adduunka ku nool qof dilay waxa lagu magacaabaa qaabiil su'aasha marka waxay u dhacaysaa sida u dilay waxa isweydiin mudan sida u dilay xilligaas adduunka waxa ku noolaa lix qof lixda qof waxay kala haayeen aadan oo nabi aadan calayhi salaam ah hooyadan xaaba labada wiil ee dhaleen ee kala haabiil iyo qaabiil iyo laba gabdhood oo la kala dhashay waxay isku noqonayaan lix qof maadaama lix qof adduunka ay ku joogeen xilligaas waxaa qaabiil uu dilay haabiil lixda qof ee adduunka lagu joogay mid kamid ah haabiil ayaa la dilay oo qaabiil dilay marka lix meelood meel kamid ah dadka adduunka ku nool waxaa dilay qaabiil waxaan filayaa inaad garateen su'aasha labaad su'aasha saddexaad ee barnaamijkeena xafan su'aasha saddexaad ee barnaamijkeena wuxuu dhacaysaa sidan si fiican u fikir waxay ku leedahay sheeg magaca dalka kaliya ee meedka marka uu dhinto aan la aasin ee la gubo aan filayaa isla markaana jawaabta garatay sheeg magaca dalka kaliya ee meedka marka uu dhinto aan la aasin ee la gubo waxaan filayaa inaad garateen toban birqsi kadib jawaabta 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
badan oo isku dayay dadka qaar afkooda waxaa ka soo baxay dalka Hindiya maskaxdeena ku soo dhacday laakiin dadkii Hindiya uga jawaabay waa ka qaldantay su'aasha ama jawaabta saxda waxay tahay meed dhintay mar labaad ma dhinto sababtoo su'aasha waxaan ku yiri magaca dalka kaliya ee meedka marka uu dhinto aan la aasin marka meed mar labaad ma dhinto hal mar bas uu dhintaa meedna ma dhintay qof nool ah dhinto waxaan filayaa inaad garateen kana faa'iidaysteen saddex su'aal ayaa soo baxday markaan waxaan soo gaarnay ama isla soo gaarnay xilliga su'aashiina aan soo gudbin lahayn su'aashiina waxa u dhacaysaa sidan si fiican u fikira si fiican u dhageysta si fiican u daawada muuqaalkan waxaad uga soo jawaabi doontaan qaybta hoose ee commentiga waxa u dhacaysaa sidan su'aasha sheeg kelmadda kaliya ee ku jirta qaamuuska ama dictionary-ga af Soomaaliga ah ee qalad loo qoray sheeg kelmadda kaliya ee ku jirta qaamuuska ama dictionary-ga af Soomaaliga ah taas oo qalad loo qoray waxaan filayaa inaad garateen dad badan ay yaqaanaan commentiga nooga soo jawaabi doonaan aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda qiimaha qadarinta iyo qaayaha badan ee aad ula socotaan channelka Answer Media haddii ay tahay booqashadaada ugu horeysay fadlan waxaan kaa codsanaa subscribe saarto gambalaalkana furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya arka barnaamijyadeena ama muuqaaladeena aad u mahadsantihiin mar kale tani intaan dib ugu kulmi doono ku kan lamid ah waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh